لغو المية هرتا لما أفما هي إيه غول لوريو إف كان كاغا باهنا هي وحي رو أقون سيا أو نادو بورنين أو ولي بي إيه غي إيه سيا أما هو أيان تان حوال غلو أحيان أوهين تانو تستيا أكون كيغا لغا چرو مناسبة لغو ماموسي يسوغو تينتا كمال حسن ساق او مددير كسو شقيني هاي دا محلقيا فيوكو ايا هبين كي حاليها وحا مناسبة داسي او قبتي شقال وينا هاي دا محلقيا فيوكو مناسبة دانو آدو بلناي دا سيهر سران اللوسو اغا سميه وحا كسو قيب غلي مسوليين كلا دووان ايو شقال وينا هاي دا محلقيا فيوكو وزاردها عدالة دا يهورمرين تعافيماتكا iyo sidoo kale gudiyada hay'adda Hafayoko kala shaqeeya barnaamijka daryeel bulsho ee xaafadaha Sheekh Umar, Sheekh Sancaani iyo Maxamed Mooge iyo marti sharaf kale oo tiro badan kuwaas oo hadalo dardaaran iyo dhiirigelin u jeediya Kamal Xasan Isaaq iyagoona ka markhaati kacay muddadii ay wada shaqeynta lahaayeen inuu ahaa xubin firfircoon oo si dhow la shaqeeya kuna dhiirigeliya hawlaha shaqo ee hay'adda u qabanayaan iyo noloshoodaba caaw munaasabadan wada fadhina wax weeyaan walaalkii Kamal Xasan Isaaq marna adeerkaya adeer miyigu odhan jiray markaan wada shaqeynayno horto way adag tahay inaad qof aad muddo soo wada shaqeynaysaa inaad tiraahdo maanta dee macsalaaba horana waan odhan runtii oo isagu wogaa intii aan xafiiskooda joognay laakiin hambalyo horan u hambalyeeyay iminkana waxaan leeyahay walaal mar labaad hambalyo adeer hambalyo ilaahay ha ka dhigo mid aad halkaan ka sii socoto waxaan aanu runtii rajaynayaa inuu noqdo dadka maalin dhow leaderska siyaasadda ku soo biiri doona ee dowladda hoggaamin doona sanadaha soo socda insha Allah waxaan leeyahay walaal hambalyo halka ay halka sii sareysaba ku soco horana u soco insha Allah idinkuna aad baad u mahadsantihiin laakiin Kamal wuxuu ku suntan yahay mas'uuliyaddii inuu sidii ugu wanaagsanayd ee bulshada ugu shaqeynayay waxa weeye ugu shaqeeyo sidoo kale qof xilkasa oo ummadiisii u hagar baxaya oo waxa weeye bulshadii waxa weeye la saaxiiba oo u dhow noqdo sidoo kale daacadnimo iyadoo shaqada lafteedu qofku waajibaad gudanayo haddana daacadnimo ay u dheer tahay qof waxa weeye arrimaha wadaniyadda iyo dad jacaylku ku weyn yihiin arrimaha indheergarada maadaama uu ina caaqil yahay dhaxalku aabihii ka dhaxlay indheergaranimada iyo dhexdhexaadinta iyo bulshada soo dhaweynteedana waxa weeye qofkun suntan uu yahay Kamal waxaan leeyahay waan ku hambalyeynayaa maamuus nid oo sharfanid waana rajaynayaa anigoo aaminsan inaad ka mid tahay shakhsiyaadka waxa weeye hiraalka fog leh inaan ilaahay cidla ku dhigaynin goobtaada shaqee cusubna waan aaminsanahay inaad waajibaadkeeda iyo intii Hafayoko ka badanba aad gelinayso walaalka ammaantiisu waa maanta Kamal ammaantiisu waa Hafayoko ammaanteeda dhammaantay waa ammaantayo aad baan ugu mahadcelinaya wanaagga Kamal in laga markhaati furay waa mid aanu ku ogeyn waa mid aanu kula soo shaqeynay waa mid aanu uga mahadcelinayno aadna ha u warwarino guri libaax la falagama waaye Hafayoko weli way buuxdaa istafaaydiin jooga xamdaydi la joogta insha Allahna halkaan maanta la soo gaarsiiyay meel ka sii fiican baa rajayn doontaan haddii la yiraahdo Cabdiladiif oo intaaba la soo shaqeynayayna uu jooga oo khabiirkii mashruuca ahaa Hafayoko weli way idinla sii shaqeyn doontaa aad baan idinku mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba imakadana inagama tigina Kamal weli xafiiska uu la sii shaqeeyaa gaar ahaan qaybta farsamada gacanta oo hay'adda mashaariicda bixisa farsamada gacanta uu jooga welina wuxuu ku sii guda jiraa taa kulaynta bulshadeena haddaan idhaahdo Kamal waxaan isbaranay waqti hore oo isagoo yar baan garanayaa anoo idin la yaab yahay laakiin Kamal in badan baan isku xaafadnahay meelo badanna aan soo wada joognay kulli inta uu tababar nololeed ina siiyey iyo macnaha arrimo ama bulshada anfacaya ama waxyaabo fara badan oo dee macnaha ama xallin khilaafaad ha noqoto adigu qaybaha kala duwan ee nolosha ay tahay meelo fara badan oo tababaradood iyo hawlahoogay naga soo siiyay intaa ka sakow waa nin macnaha saaxiibtinimada iyo
talooyinka iyo macnaha aan teetulku joogo iyo aan isleekeyn macnaha sidoo dadka u dhex fadhiya iyo maqaaxiyaha 1500 inaan wada fadhiisano ninka macnaha maanta teetulkiisa oo kala ama aqoonta heerka gaarsiisan iyo deesida lagu adkaa way adag tahay oo balan balan qabsadaayo laakiin isaga xilliga la hadashay iyo waqtigaas heli kartaan ba waana heli kartaan marka insha Allah waxaan rajaynayaa kamaalna sida uu bulshada ugu dhex jiray marka uu imika oo qayb kale u wareego oo aan ahayn macnaha ama arrimaha bulshada ka shaqeeyso ama technical iyo hawlo ay dadka waxyaabo kale ku barayaan ka shaqeeyso inuu kale bulshadiisi uu sidii ugu sii dhex jirayo oo de macnaha fikirro badan iyo hawlo badan oo soo wadeena inay ama ha noqoto IDB-yada uu ka shaqeynayo ama bulshada qaybeeda kale ha noqoto inaynu insha Allah marar kale aynu sidan oo kale isku iman doono waxaan idiga sheegayaa anigu horta dhowr qodob baan idiga sheegayaa kamaal maalinkii ugu horeeyay ee aan arko anigu ma aqoon aniga oo ina yar ayuu barnaamij ku qabanayay sidaan xaafadaha ugu qaban jirno kale iskuul xaafadeeda ku yaala iskuulka Sheikh Yusuf ee xaafadda New Hargeysa marka waxaan ahaa dadkii gelin dambe ahayd oo ka soo qayb galay ciyaalkii raay daawanayay barnaamijka uu sameynayo kamaal dad ma doonayo kamaal laakiin aniga ugu weyn wallahi aniga bariga maan ilaawin kamaal runtaad ii sheegayay waan sawirtay because of wuxuu ahaa qof active oo si kalsooni leh ugu dhex hadlaya madasha oo isla barugaya wallahi marka taasaa keentay inaan ilaawin markii labaad aan kamaal is aragno anigoo Save the Children la socda oo isna hafay oo kala socdo ayaa habeen xeebta annagoo xeebta joognay lug haya ayaa la rigaari inaan Save the Children iyo inaan hafay oo ki saaran yihiin ayaa ku xumaaday xeebta xeebtuna aad baa halis u tahay habeenkii oo meel aday sabadan oo kuleel badan gaariga u gurmada aniga inay diris leeyahay baa isuna darawalkii inta badan noo wada jiray ninkii gaariga oo ninkaas ahay aniga ninka markaas saane war waaye idris maxan sabeelo arraga aanu tan namariyo anagoo sida markaa u soo kacnay ayay nasiib wanaag nala soo hadlayeen uu noo soo hagaagay hoteelka noo sii qabta hoteelkii lug hayaan isugu nimid waa markii labaad haddana kamaal arko saar warnay ninkan maanu ahay ninkii barigi isagoo hafay oo kala socday inaan markaas Save the Children bariga joogo farxaan la yiraahdo wada socday walaalkay anigoo ma aragtay ilmo yar sida ayuu iga caawiyay Allah caawiyo kuwiisana Allah ka siiyo ma aragtay jeecisaayga maantana xaq waxaan u yeeshay inaan ugu imaado halka ma aragtay masraxa ma aragtay laga maca salaameynayo Ilaahay waxaan ka barayaa inuu wax lagu farximayo wax laga naxbaar marka annagana Ilaahay inagu anfaco awlaada Ilaahay noo barakeeyo dhammaantiin ubad iyo waayeel iyo waayeel iyo walad iyo walaalba wad wada mahadsantihiin intaas kadib waxa la yidhi gaariga wuxuu yidhi ha lagu ilmeeyay horta dhimo af maahay ee goola dhool iyo ifkan kaaga baahnahay wax yaroo aqoonsiya oo aanad u buurnayn oo waliba eegay igu sii amaaho ayaantan xabaal galo xaqiiqan oo intaan u taystiyo akoonkayga laga jaro marka haw badina marka kamaal baan idin lahayn meel kasta uu joogaba waan in idin la joogaan xaafadeeda Sheekh Cumar aan gudoonsiin doonaa shahaado aan ugu talagalay Kamaal Xasan Isaaq Nabiyullaahi Maxamed Cali Sallallahu Alayhi Wasallam wuxuu yiri ma yashkuru naas man la yashkuru Allah qofkaan Ilaahay u mahadnaqin dadkana uma mahadnaq waa in yaro misqaala darati aan isleenahay wax yar de meedan gudin abaalkii Kamaalidu ku lahaa iyo mahadnaqiidu ku lahaa laakiin waa in yar oo kamida dhammaantiin aad iyo aad iyo aad iyo aad badarto u mahadsantiin in Ilaahay haydin sharafo sidaad ii sharafteen haday noqoto bulshada ku horeynaya ee saddexda xaafadood Sheekh Cumar Sancaani Maxamed Mooge iyo martida kale iyaguna meesha fadhiya aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxaan halkan iyaga lagu mahadnaqayaa marka hore magacyada ay leeyihiin baa lagu mahadnaqayaa waa Cabdilatiif Xamda Mustafa Raxiima iyo intii kale iyaguna runtii hawsha la watay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda Hafayoko oo runtii qofka aan ahay aniga kamaal ahaan
يسوع جلسي إلى هيكسكو إلى النقضاء كارعه ولبا وحال آدي هذا جمعة نقيا نكيب كده وده كان كسي بحيي أبو أنا أحمد أبو جدي إن بدل بدو ذكر نسي يو سوونا أفرتي آدي آد قيمة وقول قرن كينا تمرد سومنلان وأنك على رحضة ماير كعاصمته عبد الكريم أحمد موجي لبضع نبى أكيد مصطفى الحانة جو يربون كمال سبراني لبضع نبى رونتي آد نصوغ عن قبتي وحن ذكرتك يا إن شاء الله إذا إلا أبو مايو ورمتك هرمك يعني دلت على نت قاعدان وين وذا قاعد دنا إن شاء الله نحافظين يدك وتشوجان إن شاء الله يدي من دنا أنا جو الصعدة وشخصي يعني جو إن شاء الله شق على أبو مندي من دنا سيدا حمد الشيخ إن شاء الله أرمى سياسة دنا إنه نقول كقاعدنا عاو هلا يقدعي حمسة حيد وركلان تافك سومالي سي بي تي في هرجيزة واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله سامح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش